السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب وائل السلامي مقعيد وقتيا وحانو هايا مانتا عرابتي مها أرون وحي كم يتهوى أجدين ملب كاسا أجدان إيو سريدان كوكونايت أويل كان يلا بدا أصحاب الموسكا في قيسا abti wata sa oo jeedin ma soo sheedne moski iyo waxa way saliid kumbaha haddana waxaan ku dareynaa malabkaas malabka timaha sheeni musina dal dalal oo ruux ka dhigaya oo na bixiya ma sha Allah hadii loo ka saa waxa lagu daray labadaas qaado bahashan marka alaabta waxay u fiican yihiin dadka oo ma arkino wakaasa marka subscribe iyo share iyo like hal isla soo ogaado marka insha Allah anigana waan soo dadaalaya waxyaabo badan oo timaha u fiican oo jirka u fiican oo skinka maqaarka wax badan aan soo gelin doonaa insha Allah haduu ilaahay idmo marka insha Allah khayr fara badan aan soo ognahay sidaas iyo maca salaam assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu